السلام عليكم فهم كارمها سردونكا برنامج كان وحنو كغاها اللي دونا وحكاستا او صو هوسكلا سردونكا سيدا وامح سردون مغاياد سردونكا لو يقانو شقادة سردونكا قيبها اوكلا بحبوح سردونكو تدك اللوقع تا سردونكا هدفك سردونكا تدك وحيابها اللوغو حشو سيدا لو نغضو سردون شرقولة دي اي فليان تدك اي سايدك او دانايان هايدها سردونكو هابك اي وحود دلا سردونكو هابك اي وحود باران habka loo diyaariyo sirdoonada iyo kuwa kale oo farabadan dadaban ku dhaafayo nolosha dhameystirtee waa maxay sirdoon sirdoonku waa erey loo adeegsado qeexida xog ururinta nidaamsan oo ku saabsan helida sir dhaqaale iyo helida sir siyaasadeed sirdoonku waa kan ogaada dagaalada ka dhex dhaca dalka iyo dibadda sirdoonku waa kan ilaaliya xogta muhiimka ah ee dalka waa kan ka hortaga sirdoonada shisheeye ee raba inay dalkaas wasaasaan sirdoonku waa kan ogaada cadawga qarsoon waa kan soo ururiya xogaha iyo siyaasadda cadawga tooska ah waa kan fuliya hawlaha halista ah waa kan huriya colaadaha waayo inta aysan ciidamadu aysan dagaal ku qaadin waxaa la iska hormariyaa koox sirdoon ah oo soo ururiya cadawga tiradiisa iyo tayadiisa hubkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo heegankiisaba sidaas darteed haddii uu ciidanku dagaalka ku qaado cadawgiisa isagoon ka haysan wax xog ah way adag tahay in uu gaaro guulo la taaban karo magacyada loo yaqaano sirdoonka waxaa ka mid ah sirdoone basaas wardoone riiga shanaad haddaba aynu isweydiinay waa maxay shaqada sirdoonku sirdoonka shaqadiisu waa sidan raadinta xog xasaasi ah oo dalka muhiim u ah soo ururinta xogta daahsoon iyo soo gudbinta ay hayaan ama ay soo helaan sirdoonku si loo ilaaliyo loona xaqiijiyo xiriirka amni ee dalka shaqada sirdoonku waa mid aad u khatar badan waana cilmi gaar ah uusan qof walba qaban karin haddii aynu fiirino halista uu qofku sirdoonka ah uu marayo nafta qofka sirdoonka ah waxay ku xiran tahay hal qalad oo uu galo qofkaasi arrimaha ay qabtaan sirdoonku waxaa ugu waaweyn ogaanshiyaha dagaalada ka dhalan kara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ilaalinta xogaha gaarka ah ee waddanka ka hortagga iyo gacan ku dhigista basaasiinta shisheeye ogaanshiyaha cadawga qarsoon fulinta howlgallada halista ah qaybaha uu sirdoonku u kala baxbaxo haddii aynu si leer eegno maamul iyo hoggaan oo ay ku soo dhacaan dhammaan warbixinada iyo fariimaha howleed ee sirdoonka ahna isku xirka laamaha hay'adda iyo fududeynta iyo fulinta dhaqdhaqaaqyada madaxda howlgallada waxay u xilsaaran yihiin kiisas kala duwan oo mid kasta leeyahay saameyntiisa waxaana inta badan laga dhigaa saraakiil aqoon sare u leh dhinacyada militariga iyo arrimaha dibadda sidoo kale waa in uu yahay shaqsi u tababaran siyaabo kala duwan waana inuu haystaa agabyada u sahlaya in uu meel kasta kaga daba galo xogta uu raadinayo waana in uu leeyahay ugu yaraan 50 ilood oo xogaha ka soo galaan sidoo kale waa inuu haystaa dhaqaale iyo baasaboorro kala duwan oo hawshiisa u fududayn kara sirdoonka daahsoon sirdoonkani waa mid laga maarmaan ah waa in ay jirtaa xubin ka tirsan sirdoonka oo ku dhex jirta cid walba oo la filayo kana soo horjeeda danaha ummadda sida ururada mucaarad iyo kuwa xag jirka ah sirdoonkani waa mid u eeg dadka uu la hawlgalo si toos ahna u soo tabiya arrimahooda si dhab ahna uga diiwaangashan xafiiska sirdoonka sidoo kale waa kuwo aan la garan karin lana aqoonsan si gaar ahna ula xiriira xafiiska gaarka ah shaqaale iyo qalab casri ah adeegsiga qalabyada casriga ah ayaa fududeynaya ogaanshiyaha xogo badan siro badan oo ay qaadan lahayd soo raadinteedu waqti dheer waxaana ka mid ah qalabyada casriga ah ee adeegsadaan hay'adaha sirdoonku qalabka lagu xidho baabuurta iyo dadka la baarayo guryahooda iyo xafiisyadooda kaamirada qarsoon qalabka codka lagu duubo jabshashada akoonada iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa akoomada dadka laga shakisan yahay jabsashada moobilada iyo kombiyuutarada dadka lagu haayo dabagal iyadoo laga haysto ogolaanshiyo loona soo maray waddadii sharciga ahayd ciidanka sirdoonka ciidanka sirdoonku waa mid ka madax bannaan hay'adaha kale ee wada shaqaynta kala dhexayso waana mid tayaysan oon tababarkiisu sarreeyo laguna soo xulay aqoon iyo xirfad ciidankani maaha kuwa la shaaciyo magacyadooda iyo howlahooda ciidankani waa kuwa fuliya howlgallada qarsoodiga ah weerarada gaadmada ahna soo afjara sidoo kale waa kuwa soo afjara kooxaha halista ah ee dhiba waddanka ama dowladda iyo muwaadiniinteeda dadka loo qaato sirdoonka qayb loo qaato dalka gudihiisa oo u kala baxaya qaybo badan
qayb loo qaato sida ay daboolka ay uga qaadi lahaayeen xogaha dalalka shisheeye ee qarsoon sidoo kale qaybtani dadka loo qaato waxay fuliyaan shirqoolada loo baahan yahay hadaba waa maxay hadafka sirdoonku xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gudaha ah iyo dibadda ee dalku leeyahay iyo la socoshada arrimaha qatarta ah ee dibadda ka soo wajihi kara adduunkani waxaa ka socda loolana adag oo aad u xoog badan kaasi oo wata dhibaatooyin aad u fara badan sidaasi awgeed waxaa markasta qasab ah in dowladda la ilaaliyo oo muwaadiniinteeda la ilaaliyo sidoo kalena danaha dowladda la ilaaliyo si taasina u suurto gasho waxaa laga maarmaan noqotay in ay dowlad walba yeelato sirdoon u gaar ah misana danaheeda ka taliya in ay dowladdu ahaato mid lagu adag leh oo ahaato mid ku xoogan dhanka deganaanshiyaha amni kana hortagta wax kasta oo khalalaaso keeni kara waa mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn ee loo aasaasay hay'adda sirdoonka kuwaasi oo kaalin weyn ka qaata in uu waddanku ka hortago halis kasta oo ka soo wajihi karta dibadda iyo gudahaba mid kale qarnigan aan hadda ku jirno dalalka iyo dowladaha caalamka kuma tiirsana oo keliya ciidan badan oo awood leh awood dhaqaale hogaamin hufan horumar heerka aqooneed midka wax soo saareed ee dalka iyo dadka laakiin waxaa tiir dhexaad u ah hay'adaha nabadsugidda iyo sirdoonka oo qayb weyn ka qaata sidee loo noqdaa sirdoon marka hore waa in aad tahay waddani oo u dhalatay dalka aad wax u soo basaasaysid inaad naftaada aad u huri karto dalkaaga sidoo kale waxaa sirdoon noqon kara qof dhaqaale doon ah oo xirfad ka dhigta isagoo xataa basaasi kara dalkiisa isagoo ku bedelanaya dhaqaale waa inaad tahay qof dhiiranaan iyo maskax furnaanba leh waa inaad leedahay xirfado badan oo aad ku shaqayn karto marka aad tegto dal shisheeye shirqoolada ay fuliyaan sirdoonadu waxaa ka mid ah xadidda sir ama xog muhiim ah qarxinta goobo muhiim ah baajinta qorshe muhiim ah dilidda shakhsiyaad muhiim ah haddaba ma jiraan dad ay saa'id u daneeyaan hay'adaha sirdoonku haa way jiraan dadka la shaqeeya madaxda sare ay saa'id u daneeyaan sidoo kale kuwa ka shaqeeya saldhigyada ciidamada dadka la shaqeeya hay'adaha sirdoonka ee dalka uu markaasi leeyahay dadka ka shaqeeya warshadaha soo saara qalabka ciidamada dadka la shaqeeya warshadaha soo saara dhaqaalaha badan dadka ka shaqeeya garoomada diyaaradaha sidoo kale dadka ka shaqeeya dekedaha sidoo kale waxa ay aad u daneeyaan waxaa ka mid ah gabdhaha aadka u quruxda badan gabdhaha aadka u kaftanka badan leh aadna u firfircoon iyo gabdhaha aad u qosolka badan leh isdhexgalkana ku wanaagsan kuna dheereeya sidoo kale gabdhaha aan laga shakinayn ee aadka ugu dhow madaxda ee lagu kalsoon yahay dad kale hal adeega hal adeegnimadu waa inaysan sinna uga bixin sirta waddankiisu xitaa haddii si kasta loo ciqaabo qofkaasi garaad badnida waxaa ka mid noqon kara keenidda tobaha xog halista ah dariiqada loo baxsado haddii uu xaalku xumaado soo dhaweynta xogta tabaha shirqoolka jilitaanka qof kale iyo isku ekaysiinta la saaxiibidda cadowga iyo helidda qaabab loogu gulgaari karo haddaba habka ay wax u dilaan sirdoonadu waxaa ka mid ah in sunta lagu duro cuntada in sunta lagu mariyo jidhka in lagu adeegsado sunta hab sandaarsi ah iyo in lagu duro irbad sun ah in lagu toogto iyo in koronto lagu adeegsado iyo kuwo kaloo fara badanba hababka loo diyaariyo sirdoonayaasha waa kow basaas dhalad ah waa native spy basaaskani waa mid u dhashay cadowga kaas oo u shaqeeyo dal inta badan basaaskani waxaa laga dhigaa askari hoose oo dalka caadiga ah ama shaqaalaha goobaha caanka ka ah sida hoteelada baararka maamulayaasha garoomada iyo wixii la mid a dadka ugu badan ee basaaska loo doorto waa dumarka laba labawajiile waa double-edged spy waa basaas ka tirsan cadowga oo la shaqaalaysiiyey sida inta badan dhacda basaaskani waa mid u shaqaysta calooshiisa waana mid kuu soo gudbin kara xogaha kuu qarsoon iyo sirta dhabta ah ee cadowgaagu ka hadamacsan yahay waana qaabka keliya looga hortegi karo ama lagu ogaan karo dabinada uu kuu dhigayo cadowgaagu tusaale alexandro lefintiko oo ka tirsanaa ciidamada KGB ee dalka ruushka uu kadibna uu shaqaalaysiiyey dalka ingiriiska laakiin markii uu ingiriisku ogaaday in uu ka tirsan yahay ciidamada ruushka waa uu sumeeyey waxaana dilkiisii loo adeegsaday maadada neefta raacda ee polonium oo lasoo saaray sannadkii 1888-kii saddex jaajuus gudeed waa internal spy waa jaajuus madax ka ah goobaha cadowga una dhashay ama ka dhashay jaajuuskani waa mid sita magac dowladeed sida
taliye wasiir gudoomiye la taliye jaasuuskani waa mid u shaqeynaya cid kale waana dadka ugu khatarsan ee dhanka sirdoonka ay sababtu tahay waxaa laga yaaba in uu haayo ama og yahay xogo badan 4 marin habaabiye waa domi spy waa nooc kamid ah ciidamada sirdoonka balse si kas ah looga shaqaaleysiiyay ciidamada cadawga ah si uu u siiyo xog been ah mararka qaar kood waxa dhacda kani in uu adiga kugu soo jeesto sirna ka gudbiyo oo gacanna waa lagu la saaxiiba gacanna waa la iskaga ilaashaa surviving spy waa badbaade waa jaasuus loogu tala galay in uu ka hawlgalo goobaha cadawga ah si uu uga helo xog dheeri ah goobaha cadawga tababarada la siiyo sirdoonada waxaa ka mid ah qaabka sirta loo ururiyo qaabka sirta loo gudbiyo sida waajibaadka loo fuliyo sidoo kale waxaa lagu tababaraa qalabyada adeegsadaan kuwaasoo kala baxa sida wax loogu qoro waraaqado aan qoraaladoodu aanay muuqan qalabyada wax lagu duubo iyo qalabyada wax lagu dhagaysto haddaba sidee ayay sirdoonku dadka ugu keenaan wararka waxaa hubaal ah in aysan sirdoonadu intooda badan aysan isku mid ahayn sida garaadbadnida hal adeegsinimada soo jiidashada kaftanka badan iyo wax walba la halmaala shaqada sirdoonka marka ay adag tahay in uu dembiga qirto sirdoon leh hal adeegnimo xitaa haddii si kasta loo ciqaabo sirdoonkaasina ay sababtu tahay kala duwanaanshaha shaqsiyadaha sirdoonka iyo tababarada ay kala haystaan oo aan isku mid ahayn tusaale ahaan sirdoon leh hal adeegnimo iyo sirdoon aan lahayn hal adeegnimo isku mid ma ahan isku sina ugama imaanayso jawaabta oo waxaa suurtagal ah in uu sirdoonka hal adeeg leh uu qiran waayo dembiga xitaa haddii si kasta loo ciqaabo xitaa haddii cidiyaha laga guro marka waxaa loo baahan yahay aalad marka looga soo saaro sirdoonka markaasi la qabtay ama daawooyin marka waxyaalaha la adeegsado si runta looga keeno qofkaasi waxaa ka mid ah mashiinka boligraafka iyo noocyo daroogooyinka ka mid ah oo marka la siiyo uu qofku iska daldalmayo oo ay dhici karto in uu runta sheego qofkaasi mashiinka boligraafka waa mashiin lagu xiro qofka jirkiisa markaasina la weydiiyo su'aalo mashiinkani waxa uu cabiraa cadaadiska dhiigga wadna garaaca iyo in jirku sameeyo dhidid aan la dareemayn sababtoo ah marka uu qofku doonayo in uu been sheego ama uu dadka u khiyaamo maskaxdiisa iyo jirkiisa waxay buuxiyaan calaamado ka soocaya marka uu runta sheegayo mashiinkan waxaa la soo saaray sannadii 1921-kii markii uu soo shaacbaxayna waxaa iibsaday oo gacanta ku dhigay FBI-da Mareykanka iyadoo ay ilaa iyo hadda ay isticmaalaan hay'adaha sirdoonada hay'adaha amniga iyo booliiska oo ay dadka ay ka shakiyaan ay ku xiraan kadibna ay su'aalo badan ku weydiiyaan su'aalahaas waxay isugu jiraan su'aalo caadi ah sida in ay weydiiyaan qofka magaciisa markaas kadibna ay wax ka weydiiyaan dembiga lagu tuhmayo marka haddii uu isku dayo in uu been sheego waxaa la ogaanayaa isbeddelka jirkiisa ku dhaca hay'adaha sirdoonka ah waxay u adeegsadaan mashiinkani dadka ay shaqada siinayaan si ay u ogaadaan inuu run sheegayo inuu been sheegayo mashiinkani waxa uu sheegayaa 100% sax ma aha oo maxkamaduhu ma aqbalaan in uu dadka dembi ku cadeyn karo iyadoo ay sababtu tahay waxaa marar badan dhacda in ay imtixaanka ku dhacaan dad aan waxba dembi ah gelin halka ay kuwa dembiilayaal ahna ay ku dhacaan waxaana ka mid ahaa dadkii ka badbaaday Gray Ridgeway oo dilay 49 dumar ah kuna dilay gobolka Washington ee waddanka Mareykanka oo markii wax laga weydiiyey dembigan in uu geystay uu ku jawaabay in uusan wax lug ah ku lahayn dembigan oo boligraaf uu sheegay in uu run sheegayo halka uu ku dhacay nin aan ka dambeynin dembigaas laakiin ugu dambeyntii waxaa Gary Ridgeway la qabtay sanadkii 2001-dii markaas uu dambigiisii lagu qaaday sidoo kale basaasooyinka dhex shaqeynayay hay'adaha sirdoonka ee dalka Mareykanka ayaa ka badbaaday imtixaanka boligraafka iyagoo u shaqeynaya hay'ado dalal kale sida Ruushka iyo Shiinaha laakiin mararka qaar waxaa dhacda in uu sheego sirdoono u shaqeeya hay'ado kale sida Hora Nicholson oo u shaqeynayay hay'adda CIA-da oo ku dhacay 3 imtixaan oo boligraaf ah si joogto ah looga qaaday waxaa la saaray dabagal adag isagoo ugu dambeyntii lagu qabtay airport-ka wuxuuna u socday dalka Switzerland si uu ula kulmo mas-uuliyiin Ruush ah isagoo watay feelal ay CIA-du leedahay markaas oo xabsiga loo taxaabay sidoo kale hay'adaha sirdoonku waxa ay adeegsadaan habab kale sida in qofka la siiyo daroogooyin ama daawooyin maskaxda beddela oo qofka ku adkayso in uu been sheego waxaana ka mid ah sodium pentothal
ولا صار سعر السنة كي قصة على بقول لحية صدّن كي يدو بلوجي لو عليك سنجري إن قف كمير كلا جدلو سيوسن أدريمين قف كاس قلين كلا قصة مينيو لكن مركا إن يرقف كلا جسيو أيا وحى كدي جيسا مد آد أدنسن صوتو أحمد دني وحى آد وجابس عش قدر مسكحة تاسو كان يسا إن أي أود ويسو إن أي مسكحة قبل ويدو وحيا لها فكر كآد كأه أباهن waxay intaasii oo dhan loo sameeyo ayaa ah in ay maskaxda qofka dambiilaha ah ay aad u shaqeyn weydo taas oo looga hortagayo in uu qofkaasi been sheego oo qofku marka uu doonayo in uu been sheego uu maskaxdiisa aad u shaqeysiyo marka ma awoodi karo inuu maskaxda aad uga shaqeysiyo ilaa inta ay daawadaasi korkiisa ku jirto oo aad kaanayso in uu been sheego sanadii 1947-kii ayaa waxa tijaabooyin badan ku sameeyay CIA-da dad fara badan oo ay ka mid ahaayeen shaqaalahooda oo la siiyay daroogadaas la islahaana runta ay ka keenaysa inkastoo aan dadkaasi loo sheegi jirin in la siinayo daroogooyinkaas muhiimada ayaa ahayd sidii loo ogaan lahaa basaasiinta u shaqeynayay midowgii Soofiyeedka iyo marka la qabto qaabka warka looga keeni lahaa waxa kale oo ku jirtay qaabka wax looga ogaan karo masuuliyiinta shisheeye waxa kale oo ka mid ahaa mushkiladaha ay lahayd marka lagu siiyo in aad dareentid darbiga soconaya ama gidaarka dhaqdhaqaaqaya alaabihii taagnaa oo dhaqdhaqaaqaya taasina waxa ku dhintay saynisyahan oo isagoon ogeyn la siin jiray daroogadaasi kaas oo ka dhacay dabaq sare daroogadani waxa dhici karta in ay qofka afkiisa furto laakiin ay mushkilad dheeraad ahna ay leedahay iyadoo mararka qaar ay dhacdo in qofku iska qirto su'aalaha la weydiinayo taas oo ka dhigtay daroogooyinkaas mid aan faa'iido lahayn oo ay qasaareedu ka badan tahay faa'iidadeeda waxa dhacday in uu diido madaxweynaha dalka Mareykanka uu mamnuuco 1970-kii in mar kale qof dambe loo adeegsado daroogadani iyagoon qofkaas aysan ka haysan ogolaansho diin ahaan iyo dastuur ahaan marka la eego ama laga fiiriyo xukunka ay ka kala qabaan diinta iyo dastuurku waa dambi weyn oo adag tahay balse waxaa jira xilli ay diinteenu ogoshahay basaasnimada waana xilliga la soo basaasayo cadawga kaasoo horjeeda hadii aynu markaas ka fiirino dhanka dastuurka iyaduna waa dambi weyn oo ina adag tahay ciqaabtiisa mararka qaar waxay noqotaa dil halka ay mararka qaarna noqoto xabsi daa'in oo ah madaxaha ku furto laakiin waxaa jirta hab kale oo ay isu haleeyaan basaasiinta waana mid ku dhiirigelisay in ay galaan hawshan halista ah waana basaas isdhaafsi oo basaaska jooga dal islaameed wuxuu isku haleynayaa oo isleeyahay haddii lagu qabto waxaa lagu bedelinayaa sirdoon ay dowladdaadu ka hayso dalkan oo maba ahan shakhsi cabsanaya.